اوكي السلام عليكم وصلافتي ويكن هي هي اوي يا صحابتي اوي اوي هي ويكن ويكن السلام عليكم هلو هلو السلام عليكم يا صحابتي ذا ابا كاسده وين كيدي هلا غواركه واي كاس مانتا لايف لايف وين شكلو لايف كي كشدنت هي خضر وكو سلام يا عبد الرحمن سيدو كله ده هسي هسي ابو خيرتما هسي دار او هسي ان دي كو عياره في التليفون اسك دمي بدم وانا يا بابا عبد السمد اوكو سلام يا ولالو اوكي نا هوي هوي وار هعبسان هعبسان عول مچوغي هوي هعبسان باقاد يا ها ما تو حو سو غلي لايف كان waxa igu kalifay waa inaan soo dadka qaar ila moogta waxa igu kalifay inaan maanta live soo fariisto waxa sabab u ah ma taqaanana asxaabay abtigi abshir abdi roble oo ku salaamaya waxa maanta live ga igu kalifay inaan soo fariisto azaabtay iga dalbatay oo igu wajigaaga hal arko een kulliiba maanta igu horeysa de live aan soo fariisto maanta man sirbal tijaabi marka camal aan guriga boorin igu noqday haye su'aalo waxa qabtaan weydiiya inaan idinka jawaabana diyaar baan u ahay way kan soo dhawaad asxaabta salaamaya timaha kala degay dusheediyo ilka hadabar kala idilee oo maadsanta cabdisamid waskaasi waxaan dumar daytayoan mididana raadiyaba haddaantaan doonayeen ilaahka ducaysan jiray inagu dejiyaysane hargeysaawiyo su-aasha wakaaga jawaabaya waad maadsantiin dhammaan asxaabteeda qaaliga dee waanigii idinidhi yaan lay caayin moogta marka life lasoo galo waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhaahdaa inanta life life ay soo gashay taariikhaa looga degaa moogta hablaha markaasaan isiride adiguna haddaa imika kamarada isku qabatid imika lax lagaaga dhigaya ma fahantiin markaas dee way kaas asxaabteeda qaaliga waan salaamaya reer burcaan ka soo jeedaay tafiirteeda reer bucaan kasoo jeedeen adeer tog dheer alla ilahe allow tog dheer noo daayo noo daa haye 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 yuusufo in adeer yuusuf axmed oon ku salaamaya in adeer fariido farid oon ku salaamaya caawa hees baan idin qaaday ade maadaama sanadka maanta sanadka dabeyaaqadiisa ay fanaaniintu bateen oo cid kastaaba iska heesiyaan cid kastaaba fanaan noqdeen aniguna waxaan go-aansaday inaan xabad heesa jac idinkaga siiyo ma fahantiin marka heestan idin qaaday waxa weeyaan heestii heesteen idin qaada ya yahu yahu cabdiqani cabdiqani aadan big boss maanta lifekay ka shidanto badabad life baratay baan ay moogtahay marka waa sidaa dirteed waxaa lifeka usoo fadhiiste mahadsanta abtiga qorax abshir cabdiyow thank you abti okay heesteen idin qada bisaana idin doorta xasiliya okay axmed yuusufo inaadeer maxaan kugu sameeyey axmed yuusufo bro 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 what happened to you
hablaha waa lala qoslaaye maxaa kugu dhacay inaadeer naqola maata hayaay waa laysa soo galay hayaay asxaabe maa laysa soo galay ma bilowdeen soomaalida waa lagu yaqaanaa inay dadka lax kaga dhigaane waxaan idin qaaday heesta xamde queen xisku kalgacayl ku degay qalbiga adiga xidho xeeriyaad ka dhex oodato xagnaba uma guuray sidee xaqiiqduna waa runtee xubbiga adiga ogee naftan ku xasilin lahaa aanu xila ku noqdee jacayl ka hazmaan xusnaa aday kugu xidhan tahee aday kugu xidhan tahee jacayl jacaylkana xiisayo xufiyo horad baadile xaggaaga ka dhowr walaal xuujadu haynaga hadhe hambalyo hambalyo admaadsantiin dhammaan intay ammaanaysana aad baan u salaamay inta lax igaga dhigaysana waa caadi walaalo waxaan laif usoo fadhiistay maanta inaan laxna laygaga dhigo layna ammaano qofkii lax igaga dhigaana isagun baa lax iskaga dhigay qofkii ammaanaana anuu ammaanay saa waaye sheekadu waa kaas ha socoto bahasho asxaab badan baa iga dalbaday inaan laif soo fadhiisto oo igu ihi firsanay walaalay iskaayatus life noo seera fadhiiso mararka qaar nagayaro qosli barnaamijyadaydi halkanaan ka sii wadanaya waaba cajiibe astaghfirullah inaadaran ku salaamaya maxamed jaamac maasha allah sidoo kale waxa jira dad badan oo maxaa la dhaahdaa ay dee moogtahay horta ay soomaalidu waxa la yidhi soomaalidu walaalo waxaan iminka joogaa anu reer jabuuti baan ahay laakiin mustafow hadda waxaan ku suganahay maraykan waa camalaanta igeysay inaan soo fadhiisto life markuu gurigii booran igu noqday ayaan isiri balda asxaabtaad madraali gelisid markaasaa darteed ban aanu soo fadhiistay waad mahadsantay cabdi weydar waan ku salaamaya maxamed ya cabdirasaaqo waan ku salaamaya inaadeer nasiibka ika bare naftaydu kuma yaqoon inaad tahay noocabaas haweenkana xuusiye dhiigo gabanuugaye aniga hooy aniga haysku kayna nabin naruurana ha iga sugin inaan nugle haw malayn waryaahe haw malayn war hoyninow haw malayn nadaamta gurka iyo nadaamka shekadiyo hadda noloshaba aqoon aniga naahaygu odhan niyaddana hayga jabin niyadda qalbiga waan ka nece inta sida xunu hadashan heesta ugu tala galay waan ku salaamayaa nicima cabdiqan waan ku salaamayaa deen aadar shaqo mahay waa shaqola-aanta waxay soo fadhiisisay baxaggan haa reer burcaan ahay inaadeer de burco tog dheer baan kasoo jeedaa gabar reer burco a baan ahay tog dheer oo ku salaamaya u musaacadiya haa waryaaha homlemen nadaamka sheekadiyo nadaamka kaftankiyo nadaamka hablaha lagula hadliyo haddaad noloshaba aqoon anigu jaahilkaamaan dhigin cabdiqaniyow heestaada meel kalan kugu qaadi doonaa marka gaar dhinaca messangerka ya adii kale waa lagaa maqlayaay
inanta swiiti kusoo gashay hibaaq oon ku salaamayaa cabdi weyra ku salaamayaa naadeer asxaabtayda qaaliga oo wada jecelahay waan idin jecelahay ha sheekoy sameeya aan idinka sheekeeyo cabdisamedow sheekay samee naadir cam waxaan ku hadlaaban garan lahaybe soomaaha ahaahilka casweyaani mahadsan tahay walaalo wuu dhaafay magacaagi ha alleale waad mahadsan tahay somalilan dalin iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii nabadda udhidbeen udhidbeen allow dhow heesta waxaan qaataya asxaabtida qaari guuri heesta somalilan oo qaad sidoo kale waxaa jirta hees kale soomaaliyan ayaana iga cadhoonin iyo jabuuti jabuuti waddankaygii maadeenayay jabuutay madadaaliyay jabuutay abwaan midho dhaliya hobol muujiyaay markaan ku arko waan kugu mabsuudayaa jabuutay murtidiyo heesaha maansadiyo gabayada midii ugu horeyse hooyo mudan ayaa tahay maaweeliyaay jabuutay madadaaliyaay jabuutay jabuuti waddankayga waan jecelahay aad iyo aad weliba si aan caadi ahayn hees qaaciya okay cumar dhuule qadar dhacay caanaan maale qaladna waa la sixi jiray labadaysu qalantana qaar kala dilaayo isu qoonsadaa jiraa calaf laga muquste qaban qaabadan waday qormaadiyan tegilayn ayaan weli qorsheeyaa wadna hadhiga qaadiyo qalbiga ku tabaye khayrkii karoono qiimaha aan leeyahay waa inaad qorshaysood qodoqodob u sheegta okay on tuka intii dhaaftay mesejyadoodana waan salaamayaa intan heesi intii dhaaftay mesejkookuna waan salaamayaa waad mahadsan tahay mustafa cali thank you walaalo waad mahadsan tahay walaalo waan salaamayaa maxamed may walaale ma qabo haddaa la qabo ma xiliga ma lifean soo fadhiisan lahaa haddaan gabadh xaas lahay o no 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 haddaan xaas ahay ma soo fadhiisteen life maxaan samayn lahaa ma taqaanaa daxaajigaygii reerkaygaan ilaashan lahaa hey waa ku sidee I am not married xaasmihii walaalo ay gu caabeen meesha khadra daahir okay heesta khadra daahir waxaan qaadaa ma ogtahay badan baan ka aamusnaayoon afka kala baqaaye ma ogtahay indhahayiyo urkuba daraada inay ku ilmeeyaan kalgacaylooyaan ugub kula midaane sidan sidan aabbaha dilayey oddahayga rogaanine umalkaygabi ajalkama dhoobayn lalalalan igarkama gaagixin kamana agtagayo anigu hee adigan hee adigaan ku jecelee kaalay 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 adhaxda igu qaad wataa heestira heesta khadra daahirna waa tahay naadeer okay no i speak english i speak somali because i am somali jabuuti baad ku nooshaa
جيبوتي جيبوتي ماي هوم وانا حيسه والله جيبوتي دلاليا يديدي يلابو در مقالة يودد مقالة باوكو وذر دشين رير جيبوتي وان لوف وان ما سنت صديق هاس بي كي ادينا در هاس ترقى اديقى لقاقى فريا لحلي لحلي حسن هاس تعديقى يقاد وهاس ترقى نفكو تشعل الدنيا نفكو تشعل الدنيا دا لو انا وعن لا لا انت كلنا هذا دمستر لا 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 وداغو نعلقو لواري من نغلي اجتال قعالبا ناري اكدر نغل لكن دلا يقوم الدادين انا محامن وعلى علي ولا علو انا قاتن على علو يقول عيا على الكاسيه اوكي رير جيبوتي ميل كاستي جوغان وان سلاميا جيبوتي وا ودن كايغي وا دل كايغي وا دد كايغي وا ميشن انتا ايل كو سو ليكاداي ان واخ كاسو برتاي ان كو دشاي وا ودن كايغي ويان وان جعلاي جيبوتي فاميليغي غو هويداي معانيه ولاالها يا دد كايغي با جوغا جيبوتي هي حسوسينيان ان اوين ساعدا ولاالا يا حسوسين انا وين تكون قرح بني جيبوتي قدايا علي ديمبلوك سلامة يا صاحب محمد محل هذا نادر يورجين نقد يورجين هستين نقد هذا يورجين ساعد كستوي على علي صاحب يربيو على الكيك شدن تاي انا ان ساعدا على علن او يما كره ولا لنا الرجل لا على علم ما هنا الرجل الرجل نو نا لا على علم ما وينو يسقنا على علم شيخ وك سلام يا تمام اصحابتي دوم السلام يا مالك استي الدنيا دافيه كجوغان وان دي سلام يا اصحاب المسلمين يا صوماليين والله ولا لا ما ولا لا ما مدي برعكم ولا برعت غير كي قدام بكو ده نتفير تي ده أصل كي ده أيها كسو شيء ده برع أوكي جبوت جبوت أنا ولا سكلاتش ماني قا ولا سكلاتش قاد كرا يلا ما تسنت يا محمد وقاس لما انا اصحابتي ذات بعد ما هتسنتين مالك استود دافات دوني دا كسو سجنتين انت كستا عز كستبا وانا دوا دا السلامة يا مالك استود شوكتان وانكو فرح سنة هاي مانتين انا هل كان اذن كايدين صوف فرستو وقتي جاي جايدين سيو ما قرتين walaal may ka maxaa soo marsanaya ilaahay baba ii dhaliyay quruxda qalan choqor dheer ilaahay baa ii dhaliyay walaal may ka ma marsanayo inta yar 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 xamurad laakiin libis yar baan soo marsaday yar de waa lagu yaraa qardeenaa moogti marka aad kulli wacayn ka sheekadu yee laakiin de may ka kala uma baahni bay naadir ليلى كوين عليكم السلام قالي خالد وانكو السلام يا ولا علو محمد داهر وانكو السلام يا خالد وانكو السلام محمد داهر وانكو السلام يا نادر محمد حسن وانكو السلام يا قعلي اد بانكو السلام يا مهند علي عيد دروس وانكو السلام يا نادر صديق بري وانكو السلام يا محمد شامع وانكو السلام يا damaan asxaabti doon salaam ayaa caawa idinkan halkan idiin soo fadhiistay si aan idiin raali geliyo oon waqtigayga idin la qaato asxaabteeda qaar dee ayaa iga dalbaday inaan soo fadhiisto ee maaha asxaabteedoo dhan ma garateen okay waayahay khaalidow yo cabdiqaniyow cabdiqaadirow inaadeerayaal intisa انتصارا لي صاحبة دايما كسلامة لكن مقا عاوي قواد كاذا عاو
لباح لباح قلبات إن هذا المحان محان كاقات إن هذا المحان كو سمي إدوغاي ستا ولا لا هدا لفسك صومالي دم وقتين أصحابي هرتا ميد صومالي دو هدا تفرح دو قص الشدو دهب بيسكا تايض أصحاب تدد كين رالق اللي نسينا كو مد دينا يعني لكن هدا عروتين نحلانا وامد حنو وش معبوس صو وعروتايا وامد حنو تصدنا هدا قص الشدو نحلانا وامد حنو قصر بدنا وعلن لكن أنا واحد كستاد ده ليك الشيء فلسان من هاي عندي ما بدلي صو وحنا هاي وانا هاي وانا السلام يعني وانا نتشعل هاي قلبي وحبا يدنكم ما هاي ولا هاي باتين أصحابتي باتين تطكي يجي باتين ان اكون فرح سن هاي ناد انا نلا شهر قرية هالكن ان انا هالكن نلا فلسطون اكون فرح سن هاي ان مركا واكا حال كيقو ولا ليال وابن دالي بابن حيقه وحشكتها وحيك الشكتها أنا أيقون بوحسك الشكة يعني قصامي جين با إمردي بايسو إمردي بايسو إمردي بايسو بيكوز في السنبانة هاي تسحاب تد انت نعبي انت إتشعالنا مركان قياسي أنا قوان قيمة يا موك تددك مركان قياسي وحبضان انت إتشعال أيقا أنا قايس كون نول أيقا نول هاي ضد كيغان ونوال هاي هو كارس وحي نعمنا وحي وحي قشيغان يعني وحبيغ مقلن صاحب إذن كون بايدين ديبي كفور دودا ياقف كوكو يالو ديبا أني جاي مدي باي صو ده فانتين مركا واقع مسك قصيدة قف قص قف في قص الكيجة كده منا يانا السقوم بدي باي صع يا مركا واقع حالكو واقع حالكو ليلى وقد ما تنتين هذا رو إلى هذا كنا هاكو دورو عاوا إسلامتي كشن دعاوا ولا قبي يا ولا سكوت أبكرنا يا صاحب تذكر واحد برتان وتذك فيسبوك قاركو واحد برتان وإن تذك سكاف لجاديان موكت مركع عاوا أنا وديارة وحي أفل جادو كذا وحي وأنا أقول كذا أنا وديارة وآه أوكي أنا ما هتصنت هاي عبد الرشيد نادر كي thank you so much لباحو لباح قلب هذا ودين هذا أنا ما هتصنت هاي هو نقالي سريدة وان كو تشعالا هانيقونا ولا شيء وان دي موضة تشعالا هاي والله قبي جينا با انو قفان حمانو هاي هانيقوان دين اراك اسمك قرانا ينو داد بدانو داد انس قرانا ينو ويشران داد انس قرانا ينو ويشران مركا انت انس قرانا ني انت انس قرانا ينبا انو قلبي جاي وايدين نظيف بوغي وايدين نظيف وان دين تشعالا هاي مركا وان ما تنتا اللي باح قلبي هذا وانيقونا سيدا كلا وان دين تشعالا ولا لو والله وانا نتشعر وحمانا نايدين ما هيو محمد أد... محمد عبد الرحمن سلام يا ولالكي ما يا ولال ضد بس كايرة ما انت هذا كايرة تشوري موقت هذا فرح صمنا دي قاعد دالو غار كبا قفل حكاية قرد ديقا مو وايسيد موقت هاي ركاواكا استاهل سليمان واد ما تصنت يا ولال قالي غارن نجمة وانكو سلامة يا حبيب تقرحي سمرة تينا وانكو سلامة وانكو فرح سن هاي نولا وادي قنا سيداك لقرحي خضر واندين شعلا يعني قنا رنتي واندين شعلا هاي واندين شعلا هاي شعيلو ومانيو مرداد بدنو مانيان مغطاي داتك انت كلي هاي Sinakuma ilayn karo Waxan ilobayn Soba bintade naftay doonu manayn Abdi yo, wagu salami abdi weider Maga achiba wadlaad, nechma quruh Salam sara habibti Walki farxay kaba yara bihirin tirta Inta samaha chakal, wan salami ya Inta shayt daan nimad yaddim biga waddana wan وأنا سلام يا لبتي جودة بيكوز قف كستابة سكون بس لي بقف كيس كجوا علي سجا إس كجوا علي قف كي أنس كجوا علي ناس سجا إس كجوا علي صدع شكر شكير وانك سلام يا صديق شورد وانك سلام يا خالد محمد وانك سلام يا نادر أنا جوا أحمد حسن إلى درتي باني دينش علي أنا قف عن عبا يبى مشروع دون كموك تايم. أنت ضد كقاربة ضد كقاربة يمودين الناق حنا هاي ضد كقارن وحي هاي ستن
marka walaalo horta qof walba ilaahay si gaaru abuuray, si khaasa qof walba waa inik, ma fahantiin? Marka aniguna sidoo kale walaalo waxaan ogahay inaan qof khaas ahay ilaahay si gaaru abuuray. Intii maxaa la idhahdaayey intii si xun aragtaana ayagay jirtaa, moogtahay? Intii si fiican aragtaana walaalo ayagaa dee si fiican arki. Qof walba aragtidiisa, go-aankiisa iyo fikirkiisa siduu wuxuu arko khaas dee si wuxuu yahay uu madax bannaan yahay, moogtahay? Marka aniga waxaan mudanahoo keliya inaan qofkii ii qoslan aan la qoslo. Kii afka buuro laftigiisa dee inaan afka u buuro malaha, waa inaan isaga laftigiisa u qoslo, moogtahay? Marka xaalku waa sidaa, xaalku waa saas lee waaye. Waan fiicanahay Maxamed Shiir Cabdiwahaab Sharafow, waad mahadsantaa walaalo. Haddana cod fiool xumaaya, haddana cod qurux badan hayba ilaahay baa iga abuuray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hal heesa waxba laygu dhahaa heesi waa badcol fool xunta, maxaan hees ku dhuftaa? Waba iga baqadsiiyeen ba dadkiiye, waxaan islaaba ad mar kasta u heestaa asxaabtaay, waa kuwa la xigaga dhiga qaarkood, igu dhahda waad cod fool xuntay. Okay, luuqada reer xamarka noogu turjun walaal. Aboo macaane, aniga luuqada reer xamar aan ku hadlaa may fahmay sido? Dhegaha si fiican lagu fur, waa fahmaysaa markaa. Ya marka waa kaa xaalku asxaabey. Waan idin salaamayaa, waan idin jecelahay, waan ku faraxsanahay inaan idinla hadlo. Ina aadan muxuu yidhi wallaahi xaaskaygaad u eeg tahay. Waaw, waan ku faraxsanahay inaan xaaskaaga u eekaado. Waad mahadsan tahay Mustafe, waad mahadsan tahay aad iyo aad runtii, qof wanaagsan baad tahay. Cawil waan ku salaamayaa. Allaylehe jacaylkii jar buu iga ridee, jiifiyo joog bay diidee. Xamse tanki walaalo, waa maadsan tahay. Haa walaal, reer Jabuuti baan ahay, reer Jabuuti. Jabuuti ayaan ahay walaalo. Ibraahin oo ku salaamaya walaalo, Cabdirasaaq oon ku salaamayaa. Waa run walaalo, waan faraxsanahay alxamdulilah. Hey Cabdifatax, ilkacase waan ku salaamaya caawa. Reer xamar iyo reer wax kastaba waan nahay, halkanay ka shidantahay caawa. Boston bay ka shidan tahay. Daabayaba qosol badan ayay wallahi asxaabta, waa qosol, waa fani. Aniga fani igu dhahdaan, idinkiibaaba fani ka sii daree. Bonsoir Maxamed Kaafi oon ku salaamayaa. Salaam Qortooyo. Cabdirasaaq ilkacase, ilkacaseyaashu igu badan inaad salaamintiin idinkuna laftigiin moogta. Walaal reer Burcanayso, aniga boqol jeer idin sheegay dee mise u idin dhaaftay hadalkaas, u idin dhaafay, imika idinku soconaa reer Burco, from Burco ayaan ahayn adeer kowdhe. Marka Iman Joseph waan ku salaamayaa, walaalka Iman Joseph. Salaanta wax kugu salaamay salaanta muslimiinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal su-aashaada kama dhacay khadarow, ii sheegin adeer, iweydii waxaad rabtid inaad iweydiis. Aan waxba kama dhacay, aan wax kasta waan ka dhicista sida la maba ka dhacay qaanba moogta. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaa dunida aad ku joogtaanba waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Filsan iyo Falaqaynta Facebooka iyo maaweelinta asxaabteeda. Waxaa halkan caawa marti idinku ah, anigaa marti isku caawa. Dawaykaas
xasili soo xasili jacaylkeena soo xasili waxa soo xasilin doonaa inaadeer axmed daawil waan ku salaamayaa walaalo waad mahadsan tahay iimaanow iimaan waan ku salaamayaa saaxiibde igu salaan xaajiyadaadiina khadiija iyo adigaba waan idin salaamayaa okay maya dakhadaro inaadeer soo aniga mar hore sheega hadda hore u sheega waxaan idhaahdaan xaasa halka ma maan soo fadhiisteen life maan soo galeenba maxay waa iga ciyaarsan mahad cali wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu okay haye waan ku salaamay cabdinuurow inaadeer salaamullaa calayk wacalaykum asalaam wacalaykum asalaam hey maxamed dheere aad baan ku salaamayaa faqorka faqorka wey maxamed dheere waan ku salaamayaa mahad cali waan ku salaamayaa walaalo waad mahadsan tahay nawaal qurux waad mahadsan tahay walaashay okay may siraanyo inaad ertimeeye siraanyo waa adeerka inaad ertimeeye siraanyo inaad tahay waa shaqo teg caafimaad qaba arun waa shaqo teg caafimaad qaba wale okay aye waan mahadsanahay axmed maxamuud gahayr ismaaciil oon ku salaamayaa walaalkii qaaliya oon ku salaamayaa inaadeer oon fiicanahay waa la wada wacan yahay adigii caruurtiyahay adigii caruurtina inaad fiicantii maan rajaynayaa axmed quruxow maxamed jaamac oon ku salaamayaa walaalo ismaaciil daalo oon ku salaamayaa inaadeer mustafi ha walaal soo daa midda kale asxaabi waraan idiin sameeyo qofku markuu boorin dareemo waxaaban ogaadayba lifeku inuu wax taro moogta qofku markuu boorin dareemo ayuu dadkiibu maaweelinaya moogta markaa cilad way kaa dahaysaa ma fahantid markaa walaal wehelbaad ii tiin waa idin weheshanaya asxaabay waa idin weheshanaya xasan xuseen walaal ma garanay walaahi meel aynu isku aragne bal soo xasuusa meeshaad igu aragtay inaadeero waan ka xumahay walaahi waan ka xumahay aad mahadsantiin asxaabay asxaabteeda qaaliga facebooka igu jirta iyo intan facebooka igu jirine flowini ah iyo intii daawanaysa ee sheeda igala socota waan idin soo dhaweynayaa gebigiinaba waan idin soo dhaweynayaa haa waa boorin dirtii maxamed axmed waxaan meesha la fadhiya inaadeer ridwaan waan ku salaamayaa walaalo cabdiyo waan ku salaamayaa gibi asxaabteedoo dhan anigoon kala qaadqaadin oon maxaa la idhaahdaa midna meel midba meel ka reebayn midna midba gaaru salaamayn aanu idhaahdaa af soomaaligaa noole kii dhabtaan ku hadlay anoon midba gaaru salaamayn asxaabteeda dhammaantood waan idin wada salaamayaa waanaan idin jecelahay ya janan waan ku salaamaya inaadeer aniga kaa qaaday salaanta walaalka firiidow firiid waan ku salaamaya inaadeero suldaan waan ku salaamayaa waad salaaman tihiin de waa kaas waan idin salaamay masiiqul qulayaa kolay iminka dee haygu qaraarine iga quso ii maqalantida wadada ku qulqul baan qaadaya maanta cabdiweli waan ku salaamaya walaalo asad waan ku salaamayaa ciiltire boqorka boorin iyo filsan markaad boorin dareemtid waa inaad isku camirtid moogta anigaa isku camiraya marka anigaa ismaaweelinaya
way alla ilaahay ummadeeda soomaalida noo taa barashadu maquus baa nimcaan hilaac maya barash jamaal aan ku salaamayaa walaalo. Okay, dhammaan waan idin salaamayaa. Maxamed Kaafi Cawil Ilyaas Suleekha Haldaa Suleekha Haldaa dumar olalaay waan ku salaamayaa. Nader Quruxay Caydaruuso waan ku salaamayaa. Caamir Cabdiweli waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Ciltiro inader libu waa inu waan joogaawni halkan unbay ka shidantaha waa anigan dee waa adiga imikabay arkee lifean soo gala maanta. Haddaa la iwaayi lahaa lifean maan soo fadhiisteene waa kaase wayka wayka. Tuse toosiye tilmaami waxaan joogaa walaalo magaalo yaroo Boston la yidhaahdo. Qurbihii baan tegay qurbanacas meel la yidhaahdo intigo dadku siday war anigu waxaman ka yaabayba sidii loolahaa bismillah sawirada qacqac waxaan siri bal maraykankande lagu xayeysiinee bal ka warkeenba soo arag warkiisaba soo laabaanslahaa moogti dee aniga markan imi maraykankiina walaala arkayba caajiskii adduunka boorinkii adduunka maxamed jaame habeen wanaagsan walaalo furdo fiican baan ku rajaynayaa oon ku salaamaya cabdiraxmaan walaalo. May walaal ka casman samaysan ilaahay baa ii sameeyey labadaa welibana labadaa arkaysaa labadaasaan ku leeyahay ilaahay baa ii abuuray. Oo cabdilaahi xirsi oon ku salaamayaa cabdilaahi xirsi wax weyaan agaasimaha universal bariga iyo bartamaha universal t v africa oon ku salaamayaa walaal oo gebigii nabigeynu salaamullaahi calaykum. Haa haa halkaasay ka shidan tahay naadeer soo booqday soo booqda khadaroo xirs khadar xirsi waan ku salaamay walaalo inkastood sixinu ila hadasha naa adigu tir naanasa bismillaahi raxmaan warinamadu qalabsanaa mararka qaarkood sidoo kale waan ku jecelaa aniguna walaalo. Okay anigii wariyenimadii beri hore ka tegay beri hore laakiin dee si kalean ugu soo laabto ay kan caawa okay cabdiweli insha allah mar baan idin soo booqan doonaa. Wariyaane lacbiga iga dhiga wuxuu yidhi carada qaxoontiga goorfeedka arada qaxoontiga walaal la ilaaha ila allah maxamedu rasuulullah war inaader meel baad igaga saadhay adigu xero qaxoonti kuman jirin naadere addoon ku jira laftigeeda wax ka fiican ma jiro moog waaya marka ugu dambeyntood raaxaysanaysa raaxad gelisa togdheer waxay ugu dambeysay 2013 baay ugu dambeysay 2013kii. Cabdilaahi xirsiyow waan is wareysan doonaa si fiican insha allah anaa kuu warami doona. King Amir Amirshad aan ku salaamayaa walaalo. Xwaan daali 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 way waan daalalayey tolaayo tolaay tolaayo tolaayey tolaayo tolaay yaa tolay igu dhow. Maxamuud cumar aan ku salaamaya mukhtaar maxamed fahad waan is salaamayaa dhammaantiin. Haa ubax ubax laki waa arun saaxib waa arunta been maad sheegin khadar khadar axmed oon ku salaamayaa
أحمد بيلو دتشي الله إلهي منك سلامة مقعاقة منك هايستابة محمد أحمد منك سلامة هنا ذا رب بغلك يا بغل واتسلام انتهين إبراهيم عمر بافو عليكم السلام أقاسمي بقر هل كاسان كاس سلامة هودة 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 كشفتان تايمانتي هل كناي لايف لايف maanta lifekay ka sidan tahay dadka qaarna maanta way miyaabeen bat yaraad maxaa ku dhacay mise waalati baa laleey okay cabdirasaaq ilka case ku salaamay walaalo khaliif galeed ku salaamay walaalo samiir cabdillaahi salaamullaahi calaykum fatuush cabdillaahi ku salaamay abaayo fatuush waa nin baarta tolomis waa naag fatuush fatuush waa naag kulli fatuush abaay macaan waan ku salaamayaa walaashay qaaliyey dhayman iyo luley waa way helay jacaylo hamigu badnaadiyo waan hubaa kalgacaalo way hayaa dhibtiisuye sidaa had kalaylkan helaaba mooye hooyari masex hawlyari masexdo habinkunka cayba laykaa horkeena wa hawla duune mahilinaysa nimbo wa halkiise mahagarbaxaysa waa halis naftayduye hadma hadmaan hadmaa ku helaya hadma hadmaan hadmaa ku helaya hadmaan ku helaya talow xaajiyow xaaji hadmaynu helaynaa baa ka dhacday meesha awan wayaye amsi qofi amsiyan u baahanahay xaggee joogtaa walaalo waxaan joogaa walaalo waxaan joogaa waxaan joogaa xerada qaxoontigan ku xaraysanahay bamparararam cabdillaahi albadaawi waa ku salaamayaa my bro waa ku faraxsanaa inaan aniguna ku arko sidoo kale okay hodan waa ku salaamayaa walaashay qurux badan otay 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 ha socoto baasha ha socoto shabcaan ku salaamaya walaal dubow dubow xuseen waan ku salaamay walaalo ya allah ya raxmaan ya raxiim ya wuduud waxaadii la bilix tahay beeraha wajaalo intuu roobarqadi helay beliyada xaareedii togagii burqamayaan barjoogiyo ubaxa dheer bilicdoodu yaabkuna bandhigay sameeyeen tahay sanad barwaaqa ha burburini wacadko ha ka baqan dhankaygo buriga la culusidee habaylihin habaylihin kalgacalkii baadiga waxaa jira kula baafinaayo ililaan ku bixiyana kagalabakhayle ina laba bogleeyo ha umalayn baxaan baxa barbartayda caashaqa inaan bal furaayo adan kula ballamaya ha burburini wacadko ha ka baqan dhankaygo buriga la culside habaylihin habaylihin kalgacalkii olalay haddaba taas asxaabay waxbaan idin sheegay horta mid baa meesha taala waxaan awli ka hore markaan jabuuti joogay marka dadku snapshotka iska soo duban halkanay ka shidan tahay iyo halkanay ka shidan tahay siraadaan cuntada kolba ku qabtaan maanta halkan aan cunto ka cuna maanta kanaan samaynaya ay dhahaan waan la yaabi jiray moogtahay waxaan soran jirniyo dadkan maxaa ka qaldan dadkan kamaradun soo horaya maxaa ka qaldan war dadkan waa dad stress iyo buuqdilo weeyaan
afrika no stress no buuq ma fahanti qof kastaaba halkanay ka shidan tahay halkanay ka macaan tahay wuxuu iskaga duubay waxbeen stresskii buuqa si iskaga yareeya ma fahantiin aniguna markaas sidaa darteed waxaan ogaadayba markaan anigu soo cilmi baaris ku sameeyey oon soo daraasadeeyey inuu qurbaha amba etoobiyadan xitaa waddankaaga yar haddaad ka tegtid waddankaagaba haddaad ka baxdid inuu yaalo buuq iyo stress iyo muruga moogtahay markaa dadkan halkanay ka shidan tahay iyo snapshot halkanay ka shidan tahay snapshot hablaheena jooga snapshotay showaaba dad stress dileba lifeka dadka soo gala waan ka sii yaabanaa maanta aniga life waa diyo akhira ziman markaa ma fahantiin marka walaalahayow maxaa la idhaahdaayey ilaahay hanoo sahlo ilaahay intii dalka ka maqan hau sahlo intii dalka joogtana ilaahay hau barakeeyo hau daayo ilaahay waddanka soomaalidu ay dig wadamada soomaalidu o dhanba nabad ha ka dhigo ilaahay wadamada muslimka oo dhan xataa ilaahay wallaahi nabad ha ka dhigo qof kastaaba waddankiisa ayuu ku yahay wax maxaa la idhaahdaayey samatar saciid waan ku salaamayaa walaal gebigiina walaal wad salaamayaa ilaahay waddanka muslimka oo dhan nabad ha ka dhigo qof kastaba waddankiisa ilaahay ha u barakeeyo qurbanacas xamayaalan saaxiibyaan kolbab daar qurux badan iyo badarad qurux badan iyo geed qurux badan laysku soo sawirina laakiinse guriga ku taala guriga ku haysata midda kale anigu mid baan idin sheegay asxaabe markaan dalkii joogay qof markuu maraykan ka imaado deenimada weliban wiilasha maadaama gabar anigu ahaade aan idinka sheekeeyo marka qof ka imaado dalkii uu imaado uu maxaa la idhahaa ka imaado qurbaha waxaa la odhan jiray hebel baa soo degay hebel iminka waxaa raadin imataqaana inamadii soo degi jiray waayo marka halkaa imaadaan mar mid kastaa wuxuu iskaga kandhigay khatar hablaha dee inaanbaa maraykanka ka yimiday inaanbaa ingiriiska ka yimiday inaanbaa ka yimiday maxaa la idhahdaayey australia war waxba kumaa halkan ragga markaad aragtid wabad yaabaysaaba inamadii soo degay aaway baan lahaa maalin kasta waxaan raadin inamadii soo degay inamadii soo degay habloy markaa aan idiin sheego anu hablahan iminka la dardaaraya raggan khatarta iska dhigaya marka dalkiila joogo maxaad ka shaqaynaysa walaal lawyer baan ahaa maxaad ka shaqaynaysa walaal doktor baan ahaa doktor iyo lawyer ma jirta inaad ere yaanan qashifine warkoogaan waan hele idinkuna iska saxa guurkooga ha ku degdegina halkanu mid ku qabaa qurbaha halkaa kalena mid kale ku qabaa uu doonaya mid africa welibana waxaa laydhaa mataqaana marka africa abloo ka imadan mid africa ka timid oo fresh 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 hadda mid africa ka timi fresha ayaa timiday marka waxaa doonayaa mid kastaaba intaad dhagaxeranteeda markaad soo timid ilaama dhagaxeerkiisa ma garanaysiday ayaa maxaa la idhaahdaayey ayuu mid kastaaba africa ka timi walaal abay abay walaal macan ya ka waran daadan waxay isla meel dhigno caruurteeda hooyadood kaa dhigto war maxaad caruurta hooyadood iga dhiganaysaa inaadeer horta cashuurtii taxka maad iska bixisaa markaasaaban ka yaabay moogta marka asxaab habloy midda kale anu aan mid idin sheego raggan khatarta iskaga gidhiga xitaa naagaa khatarta iskaga gidhiga markay ka imaadaan agacbagumaa nothing shaafna kam shaafna maraaki macdalow macdalow haada baa la yidhi ma fahanteen marka waxba kama jiraan halkan ina yaroo fresha waxaa la doonaya war waxaadi waxaadi horta raggan ina yaroo fresha africa ka timi baa timiday marka laleeyahy waxaa dhahdaan naayaar ahayn hablihi halkan maxaa ku dhacay show hablaha halkan waa hablo filinkoogu cunay libaaxo hablo yaryaro weeyaan waa hablo warkooga hayaba oo tu kastaama markay ku tiraahdo intaasoo kun oo dollar faamiligayga ka bixi ilaan hargeysa haduu tago wuxuu ku helayaa gabadh wuxuu ku helayaa meelaha shan kun oo dollar hadduu bixiyooba gabadh fresho wuxuu helayaa khatare yaa marka habloy iska ilaaliya ragga qurbaha inamadii wallahi inamada dalka wax ka dhaama ma jiro qurbanacaskan ragga jooga waa waalicas halkana mid buu ku qabaa halkaana mid buu ku qabaa mid kasta freshna in isku qabtuu raba gabdhe argaaka waad salaamayaa iminkana muna axmed waan ku salaamayaa saaxib yaa waan salaamayaa dhammaantiinba
muna quruxay marwa muna oo salaamaya saaxib adiga iyo xaajigaaga babygaaga yaraa quruxda badnaaba aad baan idin salaamaya marka waa ka xaalku hablo waa aniga idin sheegay inay halkan walaalo inamadii soo degi jiray ma jiraan halkan ma jiraan inamadii soo degi jiray iska ilaaliya de ragga walaal macaaye asxaabtiina halkana ka qaylayaan ilay ragga xuraan inaad ruux derbiyada yaalaa ma jiraan saaxiibow naagu qiimiya qaayileyin ma faanti gabadh kastaaba sharaf ilaahay siiyey karaamo ilaahay hablaa daayo ninka wax ka sheegaya gabadhna waa nin la aweeyaan waxba ka siiya mogta caadi uma maakaasi nin gabadh caaya uma malay inuu nin dhammaystiran yahay mogti waayo habluu waad sagaal bilood caloosha kugu siday kusoo korisay kusoo kaalin gelisay markaa wallaahi ninka naaga wax ka sheega waa nin isagu xanuunsanaya cilmu nafsii buu baahay dhakhtar nafsiyan dhakhtar cilmu nafsii baa la dhahaa soomaalka carabi kaasuu baahan yahay markaa waa kaa inaad erayaal waan idin wada salaamay asxaabey iminka waan kasii baxayaa caasho caddi waan ku salaamaya xabiibti shaafici iimaan waan ku salaamayaa waan idin wada salaamayaa kulan dambo xiisale yaan la kala xanaaqin ragga aanu mancaayin ya ragga mancaayin waxaan idhi raggii soo degi jiray markaan afrika joognay noo soo degi jiray baan waayey baan idhi waa dhibbaa taas inamadii soo degi jiray inan baa maraykan ka yimi haye inan baa yurub ka yimi umaan waayey taasi ceeb maacay mahaya mancaayin inamadu caynaygama geeyo waayo wiilal badan baa ila dhashay waan jecelahay asxaabteed intooda badanna rag bay u badan yihiin marka maxaa la dhahdaayey insha allah guul iyo gobonimaan isku ognahay okay habeen wanaagsan dhammaantiinba inta habeen u tahay inta maalinta inta casar u tahayba waan idin salaamaya walaalo marka insha allah kulan dambo xiiso leh ilaahay xaqahana waafajiyo maya walaalaanu xaliimooyinna idinkumaan fashiline runtaan sheega walaala wallaahi waxbana kamaan sheegin maya qaar kale maaraga cabdiraxmaan oo inaad intan arko maan sheega intan arkay intan arkay maan sheegayaaye khatarta iska dhigay allaylehe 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 maxaan ina garanaya aan halkana ku arkay geed ka shaqaysa aniga maxaad maraykan ka qabata maraykan shaqadaada ow dee qofku waxa fiican moogtay hadduu xitaa shaqo yaroo hoose ka shaqeeyo inuu naftiisa ku kalsoonaaduu sheega moogtay meesha ka shaqeeyo taasaa waajiba laakiin inuu baanii balaayo walaal ha maraykan haye maraykanka nolosheeda ka war maxaad ka qabataa wala maaniga ahaa walaal waxaan ahay afhayeenka maxayga haye walaal waxaan ahay doktorka maxayga haye walaal waxaan ahay bakhaatiyan laygaga dhigay lawyer waw marka walaalo maxaa la idhaahdaayey waa kaas dadka xanaaqdeenna iska raali ahaada waa idin raali gelinayaano runtu maan sheegay de runta hadaa soomaalida horta runta way jiidaan moogtahay cabdixakiin maxamuud gaas waan ku salaamaya walaal inamo badan baan arkay oo saan moodayo sheegay marka kaadiya walaal universal laygama caayirin anigaa universal ka joojiya shaqada muddo kooban waanan jecelahay dhammaan universal t v asxaabtaydii aan la shaqeeyey wiilal iyo gabdhaba dad wanaagsan oo sharaf iyo karaamo iga mudan oo si fiican aan ula shaqaysta baa ahaayeen ilaahay hadaaye mana ilaawi doona inta nolosheeda ka hadhay marka walaalo
waad mahadsantahay xamda axmed waad mahadsantahay waan ku salaamayaa walaalo calaykum assalaam cabdifatax maxamed marka walaalayaal waa ka xaalku ilaahay khayrka hana garansiiyo sheekhatulfilsan baa la idhaahda aniga magacayga dhawaan baan aniguna waxaan samaynaya mataqaana facebook life baan soo fadhiisanaya markaasaan odhanayaa maanta waxay igu kalifay sababta uweyn ma jeclaa inaan videogan iska soo duubo laakiin waxaa igu kalifay oon u soo fadhiistay inaan arrinkaa ka hadlo marka halkana abay ka shidnaanaysa aanu sii saaxiibna sii heshiina asxaabay ha marka waa kaa xaalku ok salaamaya cabdiqani caydiid cabdillaahi aada baan kuu salaamayaa walaalo wallaahi waad mahadsan tihiin waqti fiican baan idinla qaatay boorankii baad iga saarteen waanad iga farxiseen aamiin waxamda waad mahadsan tahay walaashay cabdiweliibayo walaalo cidna ma dhaliilin runta waxaan arko maan ka hadlay moogta qof walba aragtidiisu u madax bannaan yahay marka waa ka marka waa taas haltanayta shidan tahay haltanayta shidan tahay snapshop aamiin baro waa kaas deenaadeermay walaalo waan idin salaamayaa iminkana asxaabey waad ku mahadsantihin waqtigaad ila qaadateen iyo sida sharafta le aad ugala qayb qaadateen sheekadaydan aan idinla qaybsaday iyo heesahan idin soo jeediyeyba waa markii igu horeysan snapshot soo fadhiisto xamse maxamed oon ku salaamayaa walaalo salaan sare waad mahadsan tahay maxamed faarax waad mahadsan tahay cabdi waan ku salaamayaa walaalo axmed waan ku salaamayaa maxamed waan ku salaamayaa xasan waan ku salaamayaa dhammaantiinba waan idin salaamayaa ilaahay dee xaq ahayna garansiyade gebigeenabe ya anigaas waana asturanay maanta laygumu odhanba o is astur ma jirta ya waayo gacmahaygii wajigaygun baa la arkaya insha allah cabdixakiin huno insha allah xaaji muuse facebook snapshot ma moodina waan kala garanayaa labadaas astaqfirullah saddex boqol ayaa kuu fadhida madaxweyne iska soo sharax walaal madaxweyne maxaan u ogahayba madaxweyne waxba uma ogi alxamdulillah waan haystaa asxaab wanaagsan oo jecel oo araggayga iyo hadalkayga iyo sheekadaydaba ku faraxsan waan idin jecelahay walle idin jecliyaayey marka anigoon madaxweynena ahayn mas-uulna ahayn ayuu ilaahay qalbi xabxab baan iska tiyaro iska qalbi wanaagsano faraxsano habiyo ilaahay ummadiisuba jecelyihiin baan ahay aan isku kinaamaane ilaahay ummadaydubay jecelyihiin marka waa kaa waxaan idin rajeynayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo inkastoonan jeclayn aan idinka baxo maadaama dad badan ay fadhiyaan si ay aragtideedoo keliya u fadhiyaan jeclaan lahaa inaan waqti badan idinla sii qaato dadka qofka waxa la yidhi hadalku markuu qalbiga kasoo baxa baa la yidhi qofka qalbigiisa kalu taabtaa moogta marka maadaama hadalkayga iyo ammaanteed iyo jacaylkan idin hayaa qalbigayga kasoo baxda waxaan rajeynaya inaa quluubtiinana taabato ood igu faraxsan tihiin anigana sidoo kale marka waa ka asxaabey telefoonka
la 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 one two هاي واحد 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 كي عم تقانا قفك واحد شردت كقار موقت هاي أيوة هدنا كداوني هدنا واحد كاش شيء جاي موقت قف كي ربيت لنا يعركو هاي سكاك بحوا واحد كلها كم مشغولة لكن أنا جاي هنو يقوم مشغولين أنت وأنا جاي جت على رفتين الله شاكي استنا سود ولا بابا نقول تلاقي لبينون إذن ما ويلي ما ويل ما ويلو ما ويل ما ويلو متكي عن رجودن كمين كم كمش محركة مير محركة منا ما كي قراعو نا حقيت شوكت الله يا دينا ما ضيض هذا القلب سنة هذا القلب سنة دا يدي الشي هس نوقات حبد موسى حصليا حكت هذا الكحي سها مرتدى حديد كالسوق أنت نحوها كسو حليا ذان كوكو حتى سي وانا قاري حيل ديري نان كوكو انان كوكو هي وانا لا بهستي انان كوكو حريراي حيل كسني مو الله كودشيو قرشا حيل ديري سيدا حور العين تي جنة دلالة حيا ذاي حفيداي حسيلياي نفتا الحيسة قلساي كفتن أن حجيني والله هاين ويركو حقا نيسا أوروني حالا ليسي بات تهادي حوري إنان كي يقول أرد نما شبا سفر دي لحظة يقول مي عيسان شاقة حقو غادان دتكوينو ننحي هاي إيا آدن قتي عالان كي تبوتين وساري هاي بينا إنان حن بات إنت الله حيقا غادي تبا دي مكانو غالي بنا عدنا الله يدوح لغو مشغولاتا يقول مشغول واي هداد وحيقا فايدي دي نادر مشاعر نكو مقا هادان يستد هداد عايدي دي هداد أمان تيد بقى مركا واكا مركا واكا حفيداي حسيلياي نفتاد أنا اسكويس في السندي ماني دالا دي دحياري داي هوروني دولي مبيل دالا تي باتهاي filsanay yalla dabaniyo sharaf ku dhamaystirayo dhalinyarada qeyrka ayaad ka dhex muuqatayo haweenka dindheertahay ha qur-aanka waan aqaanaa maanan muslim ahayn qur-aanka maa taqaanaa buuri saaxiibkay inaadeer qur-aanka waan aqaanaa ehelu diin diin baa laygu soo koriyay diin أو عبد الرزاق حاجي حسين وما أنت هنا هذا عبد الرزاق حاجي حسين إبراهيم ونوع هنا أنا عين لهين هاي هنا هذا وما أنت هنا آدم قتي خاله من كاه ولا لا مر هذا غلط كاك قرتي thank you أنت هسايد دغدا ماكو سامح ولا لا حبك وما هاي والله مهما دو حوالي نقف وقالت كيسا قرطو وصيدو داد كأو رالي قليو يقانو تاس با مهما نا هير دي بان اياد اسكا داد عس بان اسكا ما داد عنا محان بان اسكا قو داد عي يشاك في السن دي ماني دالا دي هير دحيا ري دايا هوروني هير دولي ما بل دالا تي بات تهاي في السن يلا دبانيو شرف كو دمستيريو دليا راد قركاي كدح موقتايا هوان كادين دير تهاي الله هلا ياد نو هلا ياد نو هاكو بركي هلا ياد نو آخر بولي لا هاكو بركي اوكي ملاوح قرآن كنت قاند وي وي الله يله مو نصح وانك سلام يا ولا علام هاد سنتاي تدو قاتي بين العقل بدنا رير تبوتي رير سمع اللام بوانا هاي ولا علام هاس ايا لغو كوريي ما يوعنا يتير عرض بنا موكتاي رير بنوين هاي عرض دنا وحلي روح على جوجل تاع عرض دا تعايل بدن محبب بدن يفرح حد بدن وقت مركا تعايل بلي يقول كوري يلمي يقول ريم هذا منها تعايل يفرح حد يقصل
ayaa laygu soo koriyey. Marka habi baan iskahay markasta oon iska faraxsanahay, ilaahay farxadda hay siyaadiyo. Maxamed oo waad mahadsantahay walaal, maxamed cumar waad mahadsantahay, intaad ii soo baxay sideed ii hiilinay, sida dadka laxda igaga dhigay aad iga hiilinaysa. Ha Yacquub, waad jeclaan kartaa walaal, jacaylku banaaya wala isjeclaadaan boon idin jecelahay damana idin nacab. Jabuuti waxaa ka sheegina yaa jabuuti wax ka sheega, qofka wax ka sheegaya waalan yahayba. Haye haye lifekay ka shidanta axmed bulshaawiya waa run. Ha waan isku kalsoonay saaxib, kalsoonidu waa waxa halkan isoo fadhiisisay. Way way kalsoonidu waa waxa halkan marka midda kale de kalsoonideyda anoo kalsooni isku qaba markan haddana arko asxaabta iyo halkan maxaa la yidhaahdaa ayaguna qaar difaacayaan, qaar lixigaga dhigayaan, qaar ay jecel yihiin, qaar wanku jecel ay leeyihiin ayaaba kalsoonideedu labalaab sii noqoteeda. Yaa hayaay caadi maaha. Yaa markaa qofkii laxigaga dhigay oo laax idinka iskaga dhigay dadka igu mashquula muna axmed inaadeer quruxay xabiibti indhahawroona indhahawroona inaadeer dadka igu mashquulayaa waaba dad jecel dee maxaaban sheeginayo kale qofka isagu aniga iyo intii daawanay haddana ciga sheegay waa qofi jecel alla ilaahayo iska daa dadkana jecel noobadi noobadi wax nacaayo haddan weyno waaba dhibteeday leedahay. Cabdiweli oon ku salaamayaa wuxuu yidhi qadabkaada walaalina qadab qadabka hadlaba maan soo fadhiisan maanta waayo dee dadka asxaabta maan maaweelinaya. Siraajo aan ogayna addan fool xumi haddii kale ba ilaahay bay abuuray alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ya sisan axmed cabdilaahi salaan gobeed waad mahadsanta khadar cali walaalo salaan sare. أحمد فارح نوك سلامة يا ماركو نوك سلامة يا واند واد سلامة يا دمان تيم با واند تشعلا هاي تشعيلو تشعيلو ونوك سلامة ولا أنا كاف عربي محمد محمد الشافعي محمد هي يا فعربي آخرنا قانا ونوك سلامة يا محمد الشافعي محمد magacaaga af carabi ku qoray laakiin waa akhriya haddana xariifad baaban ahay bayay walaysa soo galay wale. Naa qodobka hadal buuri inaa hunay namadan qas qodob qodob maxaan ka hadlaa anigu waa iska soo fadhiista iska soo gala une hey way iga jeedhayaan. Habeen heesaa idinku qacsiyaadeen heeste heeste talo heeste heesteen idinku qaadaa waxay daashada jacayl dunbaa wiilo igu xidhan dadkoo wada seexday baan anigu dibadda meerayaa meerayaa anigu dibadda meerayaa maxamed waxay daashada jacayl dunbaa wiil igu xidhan dadkoo wada seexday baan anigu facebook life ku jiraa life ku jiraa anigu facebook life ku jiraa inaan dibi daabya qabo dushayday ka muuqata igadaaniyo calaacal ma karay ku wanaagsa sheeko jabuuti ayaad haysa jabuuti walaalo wallaahi sheeko jabuuti jabuuti daarta haddaan idinka sheekeeyo jabuuti waxa weeyaan meel wanaagsan waa waddan wanaagsan dad sharaf leh iyo karaamo leh oo qalbi wanaagsan ku nool yihiin like me kowdi dad laabtoodu nadiif tahay xumaan ku jirin soomaali jecel markaa walaalow war meeshan waxbaa ka dhacay meesha caadi maa muxuu yidhi inagana
فيصل محمد وانك سلام يا ناظر. حليمة حليمة هندليلة لايف فان كو تراي ها وحنو قاد تليفون دي لافي ابري دي بيسي مو لا راديو غامن ما مون تريك غامن ما مون تريك جي في تي دوني ابري جي في تي دوني هاي تي في رونتري ها لايف كاي كشيدن تهاي كوي رقبها دا دنسي بس فوق ما كوكو خفت هذيك الله افتقاك inan baa ii timiday wejigeega nacaysa inaa la arko waa taadi casaan idinka dhigtay la hadal dadka salaam salaamu calaykum bulshooy maxaa la sheegay fiif muqdisho fiif muqdisho halka inan baa diidaysa inaan iskiin tusto waxay tiri asxaabtaada ma raba inaan arka bay tiri moogtay markaas sidaa darteed waa la qabaa waxay tiri odaygayga haddii kalay furaya bay tiri moogtay marka waxay tiri odaygayga ayaa naxay naa inamada inama shidan iyo habla shidan bay ku jiraan facebook est ce qu'il peut rester comme ça inan diwaaniga ka soo qaaday telefoonkii asxaabay kowdi haye maxaad leedihiin xaliimo salaamade naga qalle haddaba dadkan kaa raali gelinay xaliim weyde haddaba una haddaba iga jiirinaan iska raaxayste haye waykan inantu xaas bay ahayd waxay tiri odaygayga ay furaya saddexda dalqadood ayuu igu furayaa haddaan facebook isa soo bandhiga bay tiri moogtahay marka iminka maadaama anigana nin mahare igu xidhanon iska madax banaanahay حليمو صاحب تنفي دي كوا celui-là il est bien attends tu mets tu rentres sur mon téléphone non il est fermé non t'as pas reçu encore ah mais ton truc il est non rien est bizarre s'il te plaît arrête assalamu alaykum gabadh waxaan la hadlayay inaad eertay ah oo la idhaahdo xaliimo hindeleyla magacaana u bixiyey magaceega kalena waxaa la idhaahdaa dhayman iyo luul indhowraan baa la idhaahdaa waa gabadh qalanjaa dad aragtaan waxay tiri nuurka dee hadday arkaan bay tiri asxaabtaad way dawakhayaan qaar badan baa fadhiga ka dhacay bay tiri mooti markaas sidaa darteed that's why yar suga asxaabay that's why ayay iskaga keen qarinaysaa xaliimo sacadiya waa gabadh shidan waa gabadh markaa waa ka asxaabay kiyadi haha maya asxaabay warkaa waan salaamayaa dee saaxiibadii baan igule iraaco imikanaan isdiyaariyan maxaan doonayay waxay igu tiri badood waxaad baratay badood life soo fadhiisato baratay waa tahay bay igu tiri moogti markaa badood baan iska ahay lekel un message sur facebook ha ok haye haye asxaabaan salaam ya dhammaan tiim ba waxaan isku ognahay wanaag iyo farxad badan boqol jeer baan salaamayaa
waan idin jecelahay. Kulan dambe xiiso leh insha allah. Waxaan rajeynayaa markan markeeda inaan is aragno haddii ilaahay idhaahdo. Marka waa ka xaalku, waan sii baxayaa. Waxaan isasii raacaynaa gabadhan. Waan salaamayaa dhammaantiinba walaalo. Khayr baan idin rajeynayaa. Asxaabteeda qaaliga inta halkan ii fadhida aad baan idin salaamayaa. Inta kale meelaha kale kala joogta waan salaamayaa. Intii wixii iga sheegaysa waan salaamayaa. Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Bye bye. Kulan dambe xiiso xile. We love you.